waxaan idin wacayaa madaxweyne Muuse Biixi isaguunbaana xaaladda magaalada Laascaanoode xarunta gobolka Sool wax ka qaban kara. Waa qaar ka mid ah weerarihii dhexmaray garaadada bariga Sool iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo kulan ku dhexmaray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Kadib niyad jab ay kala kulmeen duubabka dhaqanka bariga Sool ee siyaasiyiinta u xubsiibtay madaxda waddanka Soomaaliya. ayaa waxa ay kula magaalada bixinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada kuwaasi oo ay ka raadsanayaan xulufa siyaasadeed. Dhinaca kalena ciidamadii huwanta ahaa ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa wax yar in waqtigan xaadirka ah baaqi ku yihiin kuwaasi oo ku noqday meelihii ay ka kala yimaadeen sida ila wareedyo hoose sheegayaan. Warbixinteennana ayaynuna ku falanqaynaynaa qodobada tan. Duubabka siyaasadda ku milmay ee magaalada Laascaanood u arriminayay 5 bilood ee ugu dambeysay qaybo ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay kala kulmeen madaxda Soomaaliya wajigabax lama ilaawaana kaasi oo albaab kasta laga soo xiray. Sida ila wareedyo hoose sheegayaan kulan ay la qaateen madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo koobay inuu Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland khadka telefoonka uga wici doono, kaasi oo dhammayn doona xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga keliyana awood u leh, ayna wada hadal la furaan oo miiska isugu yimaadaan kuwaasi oo isku laab xaadhanaya tabashadoodana ay isaga un u sheegan karaan. Duubabka dhaqanka ee uu hoggaaminayo garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa ay hor dhigeen qodobo dhowr ah. Madaxda Soomaaliya kuwaasi oo ay doonayeen magaalada Laascaanood oo keliya inay ku hoos tagto xukuumadda Muqdisho ka jirta, waxaana kow ka ahaa in maamulka SSE oo ay in muddo cadaba socdeen loo aqoonsado, kaasi oo ay ku sheeganayaan gobollo aanay iyagu lahayn oo ay ka mid yihiin Sanaag iyo Sool oo ay dadka reer Soomaaliland wada degaan. Madaxda Soomaaliya oo u dhuun daloola xiisadda halkani ka taagan sida oo kalena mas'uuliyiinta ka soo jeeda ee ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ahi ay ka dhaadhiciyeen qaabka loo wada dego iyo sartu meesha ay ka qudhuntay oo ah garaadada bariga Sool inay Soomaaliland ka soo horjeedaan hase yeeshee aanay doonayn Soomaalinimo iyo calanka buluugga. Qodob labaad oo ay la socdeen ayaa jiray duubabka bariga Sool ee siyaasiyiinta u xubsiibtay, waxaana uu ahaa in magaalada Laascaanood ay la mid noqoto magaalada Muqdisho oo kale dhinaca siyaasadda, taasi oo ay dowladda Soomaaliya u magacowdo ergey gaara oo qaabilsan. Hase yeeshee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa labadaas soo jeedinoodba ku gacan sayray, waxaana uu sheegay inuu ku xiri doono madaxweynaha Soomaaliland, kaasi oo ah shaqsiga keliya ee dhammayn kara xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hase yeeshee ay ka horreyso in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Soomaaliland iyo duubabka siyaasiyiinta isu bedelay oo ay isku laab xaadhaan, kuwaasi oo ay u sheegtaan tabashada ay qabaan iyo sida loo xallin karo. Dhinaca kale, intii ay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ku maqnaayeen ayaa isbeddel weyni ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana dhammaanba ka fanjeediyey ciidamadii isbahaysiga ahaa ee sida isir ahaanta isugu yimi oo ay kow ka yihiin beesha biciid yahan. iyadoo waqtigan xaadirka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool jaanta ay ka jeedisay huwantii sida ila wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuguugaan helaysaa sheegayaan, maadaama oo aanay awood ugu babac dhigi karin ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca garaadada ayaa waxa ay xulufo iyo isbahaysi ka daydayayaan maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda wax uga suurtagalay ma jiraan hadafkii ay halkan u tageen 4 bilood ee ugu dambeysayna u soo halgamayeen. Wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.